Yeah. That was so now. Uri game so now. Yeah. Ah! Nobody's gonna handle the bastard in a true No, I'm gonna be the peragonesa. Nobody's gonna handle the bastard in a true Gawar qurxoon yabba juni wayda minikeygan ku kene waxay rabtid ii sheeg bastan ku koriye waadide maxaa kale rabta farisaan ku kori waadide maxaa rabta ii sheeg suuqan ku tala waan ku soo adeegade waxay rabtid ii sheeg diyaar baan ku la ahay ha iga xishoonide nafteedaan ka jecelyah gawar yaa qurxoon ii sheegeede Nobody's gonna handle the bastard in a lahonesa I don't handle na di do la pera donesa Nobody's gonna handle the bastard in a lahonesa I don't handle na di do pera donesa I don't have to do